bismillahi raxmaani raxiim asalamu As caleykum waraxmatullahi wabarakaatu idilahaantiinba daawadayaal meel kasta aa joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan daawadayaal waxa aan ku suganahay hotel ambasador ee magaalada hargeysa halkaasi oo lagu soo bandhigayo maalgelin ay beereleyda reer somaliland ay u samaysay dowladda taiwan runtii waxaana maalgelintaasi ka faa-ideysanayay qaar ka mid ah beereleyda reer somalilan iminka dhinacayga waxa taagan cabdi bedel oo ka mid ah ganacsatada reer somalilan iyagu dhulkooda maalgashaday islamarkaasina doorkan ka faaideystay maalgelinta taiwan ee u sameysay beerledareer somalilan cabdibedel saakay waaan taagnaay wasoosaarka beertaadii ku taalay oolcadaybal waxaad warbixin naga siisa wayaabaa halkan kusoo bandhigesaaadwaan dhowahay walaalrtabaahda t vgodaawaoaa taiwan

walilaahi <laughs> alxamdulilaahi baan nugu mahadnaqaynaa xasiidin hadda waxay sugu jirtaa dhowr nooc tii casayd tii cadayd waana xasiida loo odran jiray dhahaaada dhashaaqanimaan c dhaayara loo oran jiray oo haddaad saa ku cuntay o haddaad rsa o haddaad ubto intaba iyo haddaad kaluun ku waxaysato io haddaad suugo u samaysatoba anaad afka marqura ka goynayn markaa lilahi alamduilah bangu mahadnaqaynaa syadaasa maanta waa ka baday iyadoo unlagu waan yad wab lagu waan waxay ka baxday dhulka biyaa durduru abanay dhaamaynay ilaahayna nagu gargaaray aad i aad baa waaladii salaamaya waan arkaynaa waxsoo saarka beertaada cabdi beddel runtii dad badan baa jira oo aan garanay beertaadu halkay ku taalo

markaa taasoanu ku sameynay beerihi casriga ahaa daroobka biyuu dhibicdu waraabinayeen halkaas renhawsyada ku yaalaan dhulkii kale ee wax ka berana ay ku yaalaan de ma ka sheekeyn karo maanto han dasirka sheek awsha meeshaa anu ka qabanay cabdi beddelow hadday nuu soo noqonno waxaata nin ganacsadaah oo ka ganacsada somalilan haba ugu badnaatay ganacsiga sarifka

bandhigii hotel ambasador ayay kusoo bandhigaysay maalgelinta ay sameysay dowladda taiwan ee uu sameysay beerleyda reer somalilan iminka waxaa dhinacayga fadhiya moolid oo ah beerweyn ka sameeyey magaalada gabiley ama bullale farmer magaalada gabiley caanku ah molid waxaa ka mid yahay berileyda iyagu sida gaarka ah ay u tababartay dowlada taiwan isla markaana tababar u tegay dalkaasi taiwan bal mowlid iskaashigan berlleda reer somalilan iyo dowlada taiwan iyo bandhigiina maanta ee halkan aad ku soo bandhigeysaan xasiida macaan ee ad ka caawisay dowlada taiwan bal faahfaahinkasii marxaladuhu soo maray iyo stajka ugu dambeeya maanta marayo amu emataiarakatuntiaada ioaad baaninsoodhaweynya t vga qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo wariyayaasha dhammaanba aada iyo aad baan inii salaamayaa salaan kadib run ahaantii markaad eegtid dowlada taiwan waxay beeraleyda la qabatay waxyaalo aada u wanaagsan oo ay kamid tahay xirfad ay ko ka tahay xirfaddan waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee ka qaatay dowlada taiwan xirfadda beeraha iyo sida loo fasho ka qaatay runtii aada iyo aadna wuu noo anfacay waxaanu ka helnay xirfad anaan ka heli karneen meel kaleba anaan ka heli karnayn baanu ka helnay maantana waa bandhigii xasiidda macaan amba swed koonta runtii dee waxay tahay waa cunta aada u wanaagsan oo caruurtu cuni karto oo dadka waaweyn cuni karaan oo dadka xitaa wayaalaha saliida la diida ay cuni karaan anuu waxaan beeralayda kale aan dheerahay waxaan leehay hoteel lagu sameeyo asiidan macaanqiyaastii markaan eego waxaan ogahay sida ay dadk uiiseyan aad baydadkuiiseyan abeenkii waaa looga yimadameelaa qaar oton kilomitrbaa looga yimaadaa in la cuno asiida macaanun runtii waxaaanu ohan lahaa iyadaaba keligeed cunto ahaannoogu fia maantana waxanu joognaa waqti ay duniduba maraso in cuntada laysku gumaystoamba cuntoya ay kajirto jiruntiiwaawa aad yo aadelydga faadyawarkl aau taaaau adaal inlasoo bano untooyinkenitaiwan asiida oo kaliya un ma qaybiso waaa kamid iidaka aadka u wanaagsana keentay digi amilauikmiia ababoo aadu kala duanb kami siiabadanoo aroniiyo ajiba kamiyibmisiid oo kliya nmaqaybiso laakin xirfadii siidka loo beerayana iyo qaabkii loo guray iyo qaabkiiayay looga ilaalinay iyo qaabkiiadhow loo keydsanaxitaa markaad wiii soo jartid beerleydeenna waxa ku dhici jiray waxay soo jaraanba inay ka baabi'i jirtay hadana waxa iyagana xirfad fiicanay ka bixiyaan qaabkii loo keysan jiray runtii waa dalan aad iyo aad taiwan usoo dhaweynayo runtii markaad eegtid beeraleyda waxay noogu fadhidaa muhiimad aad yo aad weyn aynoogu fadhidaa aad yo aad baanu salaamaya dowlada taiwan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuidiii hore aynu u beeran jirnay aynu ku soo tacabnay maxay kaga duwan tahay dhanka magaraneysaaye xiliga stajka amaba xiliga lasoo guraynayo kale bal waxay kaga duwantahay xasiida macaanxsiidihii hore saddex arimood bay kaga duwan tahay arinta koowaad waxa weeye way ka jaleecsan tahay laba way ka macaan tahay xasiiddii hore saddex qarankeygu wuuna ka dheeraanayaa wana waana ka macaan yahay oo hoolaha wuu uga fiican yahay xitaaan waxaan kamid ahay dadka xoolaha iyo oorleyberley baan ahay oo caanasoo saara cna loodaiyo caanaa geelaa aad baanusoo saaraa markaa runtii marka xooluhu ay cunaan itaa caanahoogiibaa macaanaanaya macaanlasheega maaanki sankorta maaha qofka sankortale wayeeli karayamaahlain waaad ka dareemi karasaad ka armkarsa adna markaad dhaamisid d arkas hadii aynu eegno qarankayga oo kale

ayay kaga wanaagsantaha maadaama r k jioroj mashruuc tijaaba ah berelada kale ee reer somalilan haddii ay u baahdaan siirkan aysiisay taiwan ma ku caawinaysaan se fariin maxaad u dir lahay horta bahashan laydhaahdo swedconta anu muddo dheer baan doondoonayay dowladado badan oo aan weydiiyeyna way jireen xitaa waxaan swedcon ahayn oo ka duwanbaa dhowr jeer la ii keenay amba arabikhadam caan an ahayn laakiin waxaan ahaa markii uu horeysay qofkii ugu horeysay ee taiwan ay gacantiisa soo gaarsiisay siirkani anigu ahaa waxaan anugu hadda marayaa muddada aan marayaa waa muddo ilaa afar sannadood ayaan weli beeray amba shan jeer amba toddoba jeer baan sii marayaa beerista aan beeray markaa markii u horeysay ee siirkanu gacanta soo galay siikani aad buu yaraa sidaa awgeed e, waxaan ka mid ahaa dadkii ka codsaday dowladda taiwan inaynoo keenaan siirka arabkhdamaaan codsigii ugu koowaad qofkii u, ko u gudbiyey orta anigo ahaa dowlada taiwan e, runtii markii la keenayna nu waxaan ku dadaalay bal orta siidkan inann ina ina mar labaad adaa nn uga baaan aiudoonanh inaynu inagu ina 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 soo saarno waxaan gaarsiiyey inaan ina todoba jeer oo isku xiga aansoo saaro runtii markii u horreysayba waaan ka diyaariyey abatan oo siiabaan ka diyaariyey kii u horeeyey aan diyaariyey afar sano ka horna ilaa dsii bankayga adawuu yaalaa waxaan gaasiiye dad an beerood ayaan gaasiiye waxaan ku tbabaray aao a qof ayaan ku tbabaray sida loo beerayo runtii anuwaanfahasanahay in badan oo aniga soo martayn way faasan yihiin in badan oo taywan ay wax soo bartayna oo fahansanna way jiraan hadduu ilaahay ka dhigo kanna waynu haysananaa kenina waynu haysanana anu inta badan waxaan dadka ku goobaabiyaa inay labada siidba ilaashadaan maaraa kacusubee soo galayna inla hayo kii horana inla hayo o aan isagana meesha laga saarin alaam cakum amatiminkana waxaan la kulmay shaqsi caanku ah waxsoo saarka beeraha ee degmada salaxley <gum> وآه صديق صديق واحد كوجر الإنسان إنه كم ذهاب بيرلي دي جوه الرئيسي بيره كير جلسة دق ماذا سل علي أنت عن طريق كوه إنه سل أمريكا سينا وها شخص يجوه الرئي وتلفيش كقرن كسمال لأنه حكى صوت دوبه يسوق بيرتي سدول تاجن إمي كم ما شاء الله نور سنا كسوه ركتي مشاريع كلا أيه لين رئيس الحلي ولا كبيرها ما أنت وحنا تاجنا وحصو صار كي لين كحسيدا معا أي دولة تايوان <تكلمة> كوع وسي بيرلي دق ماذا سل الحلي يبيرلي ذكرى رئيس ملان

dowlada taiwan oo somalilan al ka caawisa xagga waxbeerista iyo waxyaaba badan oo kale runtii waxay sameeyeen taywanku waxay ahayd inayn inagu samayno oo ay tahay in loogu mahadnaqo a la yhur اnaas l yahur اlh qof aadadm lah subana wataala maadnaqin markaa waan ugu mahadnaqaynaa waxaanaan xaq ugu lahayn oo ah inay xaggii siirka iyo tababarada iyo qalabka iyo ay iska xil saareen oo ilaahay subxaana watacaala noogu soo dhiibay n waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha oo runtii si fiican iyaduna ula shaqeysaa beerelida deegaanka degmada salaxley iyo dalada nooleys n siaad ogtii cabdilqaadirow xasiigtani dsad sheegtay awl hore waaan beeri jirnay uaiaaroywyabyadelinada sida la wada ogyahay waaa la gelayaa waqtigii aduunyadii ay kala xurmaysay ama badxiranbaa jira ama wa laad fod security ayaa wadan waliba gudihiisa ka socda oo ololaa tani markaa waala tahay inay ka qeyb qaadan doonto inaynu la soo baxno midrihiiadka

lixdan berkadood ayay diyaarsadeen dadka deegaanka ama dalada nooleys ku jira oo u baahan in laga caawiyo balastigii ama qarbadka dhigistiisii kaasoo aan cidi ka caawin laakiin wacyigelin aanu samaynay darteed ayaa ieed oqoyo aa iyo xdankaa god ay ku diyaarsadeen iyagoo iskaashatooyinku iskaashanaya oo gacmaha ishaysta aad yo aad ayaadmahadsantahay kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha daladda wax soo saarka beeraha iyo xoolaha enooleys guud ahaanba daawadayaalintaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii beeraha ee